galab wanaagsan saaxiibyaal meelka soo joogtaan u diyaar garoobo wararkeena galabnimo waa qabiis taariikhdu ay ku beeganta 22ka Janaayo 2022 wararkeena aad ka daawadoontaan jornaaladeena sirta wararka iyo calanka news qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah sidee ayuu u dhacay dilka gudoomiyaha degmada Hodan yaas dil xogo ku saabsan qaabka loo dilay gudoomiyaha degmada Hodan maha salaad oo wajiga kale u yeelay dilka gudoomiyaha Dhagajoon weerar afkaana ku qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaal iyo askar loo xirxiray dilka gudoomiyaha degmada Hodan duqa Muqdisho wuxuu soo saaray amar degdeg ah kadib dilkii gudoomiyaha Hodan ee Muqdisho lagu toogtay madaxii ajaanibta Al-Shabaab iyo saraakiil kale oo duqa lagu qaarajiyay muranka doorashooyinka oo dhow in xal laga gaaro iyo arrimaha durba ka soo korortay farmaajo Rablase waxay ku sugteen arrin khatar ku ah shidaalka Soomaaliya qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-kan subscribe ino dhig mareekana taabasho ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahno badi waxaan warkeena ku eegi doonaa falcelinta kala duwan ee ka dhalatay dilka gudoomiyaha degmada Hodan oo xalay goor dambe lagu toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho Allah u naxariisay gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon ayaa xalay lagu dilay agaarka isgoyska howl wadaag ee magaalada Muqdisho sida ila lagu kalsoonaan karo ay xogta nala wadaageen Cabdixakiin Dhagajoon ayaa ku dhintay sirsaaseen isgoyska ka dhacday dhaxmarta ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa isgoyska sidaan xogta ku helay Cabdixakiin Dhagajoon ayaa arbacadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo 2 toddobaad ah oo ku sugnaa dalkaasi Turkiga halkaas oo lagu dabiibayay kadib qarax 12kii November ka dhacay wadada 12ka October qaraxaas uu ku dhaawacmay dhaawaca qaraxa oo aad u cusla ayaana keentay in dalka Turkiga loo qaado shalay oo 4 ayuuna dib ugu soo laabtay caasimadda qaraxan oo ahaa miinada dhulka lugaas ayaa lala beegsaday waqtigaasi baabuur uu la socday gudoomiyaha waxaana ku dhintay 2 ka mid ah askarta asaga ilaalo weeyday qudhiisana dhaawac ayaa ka soo gaareen Cabdixakiin Dhagajoon ayaa 3 saacadood inta la dilin ka hor waxa uu qoraalkan ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu yiri Allah ayaa maxaadoran u sugnaatay intaa kadib maanta ayaan dalka dib ugu soo noqday markii howlo caafimaad aan u aaray dalka Turkiga Allah ayaa maxaadoran u sugnaatay caafimaadkii hadda waa wanaagsan yahay intaa kadib waxaan gudageli doonaa shaqadii aan ummadda u hayay ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook 3 saac ka hor inta aan la toogan magaalada Muqdisho adaba markii la toogtay kadib waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya durba ay qaaday tallaabooyin ay ku xirxirtay saraakiil taliyaal ciidan ayaana loo xirxiray dilka gudoomiyaha degmada Hodan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah kadib markii xalay magaalada Muqdisho lagu toogtay gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon warar uu helay channel-kan ayaa sheegay in xabsiga la dhigay taliyaal ciidan askar iyo saraakiil booliis oo kuwaas oo dhacdadaasi loogu shakiyay inuu ahaa mid shir qool ah inay ka dambeeyeen sidan xogta ku leysa waxaa ilaa iyo hadda xabsiga la dhigay taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Gaashaale Shucayb Cabdi Maxamuud iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Waabari Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Mooshin kuwaasoo la sheegay in xalay ay ku sugnaayeen goobta dilku ka dhacay laguna toogtay gudoomiyaha sidoo kale wararku waxay intaa ku dareen in la xiray ilaa 7 askari oo ayna ku sugnaa bar control oo lagu dilay gudoomiyaha Cabdixakiin Dhagajoon waxaana haatan soconaya baaritaano dheeraad ah ku saabsan qaabka uu dhacay dilka waxaana soo baxay ilaa lagu kalsoonaan karo xaqiijinaya in la toogtay oo ah mid shir qool ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo horkacaya oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Firish ayaa sidoo kale soo saaray amar degdeg ah oo la xiriira baaritaan dhab ah in lagu sameeyo shaqaaqadii dhacday ee lagu dilay gudoomiyaha degmada Hodan si kastaba xaaladda ayaa u muuqanaysa mid aad u cakirna iyadoo dilka gudoomiyaha Hodan ama toogashadiisa ay saacadihii ugu dambeeyay ka soo baxeen warar kala duwan wararka qaarkood ayaana sheegaya inuu ahaa shir qool loo maleegay haddaba hadda wadayaal dhinaca kale aan soo qaatay qoraal ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu soo saaray amar degdeg ku saabsan dilka dhacay ee loo geystay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo dilka gudoomiyaha degmada Hodan ka hadlay ayaa yiri duqa magaalada Muqdisho oo markii hore ka tacsiyay ehelada iyo marxuumka wuxuuna sheegay in rasaas xalay saq dhexe dhex martay ciidamada ammaanka iyo waliba ilaalada gudoomiyaha lagu toogtay
عمر فينش يانا أمري إن بارتن ديرادا لغو سمي دعادا سيسو الله بيو عدالدنا الله الأسل حساب تدبا إن قاطع إدا كدن بيسي دلك وحونا شالي أن قدوميه دبو غوصو اللابتين سيدو كالي قدوميه قبل كبنادر إيا قدي أوحل ساري آسكا كاو كواسو كوكومن تدبوح منود maamulka gobolka banaadir waxa uu farayaa in baaritaano degdeg ah lagu sameeyo sida ay xuddu dhaceen iyo waliba cida ka dambeysa arintan ayaa lagu yiri todobada xubnood ee gudoomiyaha u xilsaaray waxa horkacaya gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee maamulka gobolka banaadir ee dhanka maaliyadda Cabdiqaadir Maxamed Caanaboro labo Muqtar Maxamed Cali Dhagacade Muuse Cali Ibrahim Saale Xasan Umar Yaasin Umar Jimcaale Seyreb Maxamuud Xabsi iyo Musaf Cali Qeyre waxaana la sheegay todobadan qof inay gudiga gudoomiyaha gobolka u xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii aas qara loogu sameyn lahaa wuxuu rakiray daawaneysan in akale saaxiliban maha salaad ayaa wuji kale u yeelay dilka dhagajoon asagoo weerar afkaana ku qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir xiliban mahad maxamed salaad oo kamid ah mudnayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa si adag kaga hadlay dilka loo geysay gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin dhagajoon oo xalay lagu toogtay Muqdisho maha salaad oo markii hore cambaareeyay hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee ahaa in gudoomiyuhu ku dhintay isrsaasay dhexmartay ciidamada ammaanka iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa xilibaanka ayaa hadalka Cumar Finish ku tilmaamay inuu yahay gaf weyn isla markaana xaqiiqda iyo waxa dhacay uu qarinayo sidoo yiri maha salaad sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dilkan waa mid bareer ah oo si toos ah loo toogtay gudoomiyaha aysan ahayn isrsaasayn iyo wax kale sidoo yiri maha salaad waxaan cambaareynayaa hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Cumar Finish gudoomi dhagajoon isrsaasayn kuma dhiman waxa uu ahaa toogasho ayuu yiri maha salaad maha salaad ayaa inta raaciyay gaariga in la hubiyo markii uu gudbaayo isoo labashadiisa yeed ma ahan in ciidanku xabad ku joojiyaan xabadna loo adeegsado ayuu yiri gudoomiye Cumar Finish waxa uu qarinayaa xaqiiqda iyo wixii halkaasi ka dhacay ugu dambeyn waxa ugu baaqay in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno saraakiil askar iyo xubno kale oo ka dambeeyay toogashada gudoomiyaha degmada Hodan waxaan ku baaqaynaa in mar labaad cadaaladda la horgeeyo saraakiisha bixisay amarka iyo askartii fulisay amarkii faasho xumaa ee lagu toogtay gudoomiyaha si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya hadda wada baaritaano dheeraad oo ku saabsan sidii falkan loo soo qaban lahaa iyadoo askar iyo saraakiil la xabsiga loo dhaadhiciyay warkii la xiriiraa gariida dhagajooni wax laga diwaan geliyeen halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna qodobada kale warkeena ka hare ayaan u gudbi doonaa markan madaxii ajaanibta al-shabaab ee saraakiil kale ayaa ina toogasho lagu dilay Mareykanka ayaa u muuqanaya kuwa sii xoojinaya duqeymaha isdaba jooga ee uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya faafayna dheeraad ayaana la geeliyay duqeymo diyaaradeed oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya halkaas ay ku xoogayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab duqeymahan oo ah kuwa isxigxiga ayaa ka dhacay deegaanka ama degmooyinka la yiraahdo Jamaame iyo Jilib oo ka kala tirsan labadaas gobol iyadoo lala beegsaday saraakiil ajnabi ah Al-Shabaab ka tirsan saraakiishan ka tirsan militariga Soomaaliya oo faafayn dheer ka bixiyay weerarkan ayaa sheegay in halkaasii lagu dilay saraakiil iyo madaxii ajaanibta ee kooxda Al-Shabaab kaas magaciisa lagu soo koobay Sheikh Tabit iyo saraakiil kale oo halkaasii ku sugnaa dowladda federaalka ayaa sheegtay in la kordhiyo weerarada isdaba jooga ah ee laga fulinayo gudaha dalka ee lagu bartilmaameedsanayo kooxda Al-Shabaab weerarka koowaad ayaa ka dhacay degmada Jilib ee Jubada Dhexe iyadoo lala eegtay saddex goobood ay ku sugnaayeen Al-Shabaab balse ma cadda khasaarahan ka dhashay sidoo kale duqeynta labaad ayaa iyadana laga fuliyay gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose waxaana warar soo baxay sheegayeen in dhowr gantaal lagu dhuftay saldhig ay ku sugnaayeen dagaalahanada Al-Shabaab xilli la sheegay inay qorsheynayeen weerar gaadma ay ku qaadaan deegaanka Baarsan Guuni ee Jubada Hoose halkaas ciidanka Kenya iyo kuwa Soomaaliya ay joogaan sida ay xaqiijin askar u hadashay dowladda Soomaaliya waxa weerarkaasi lagu burburiyay ilaa 7 gaari nooca dagaalka sida la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyay waxa sii kordhaya duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya warkii la xiriira doorashadana hadii aan si gudagalay muranka la xiriira doorashooyinka ayaa u muuqanaya kuwo mar dhow xal laga gaari karo ayadoo beesha caalamkana markana ay wado dadaaladii ugu dambeeyay ee xal u helisa muranka doorashooyinka
sidaan xogta ku helno xubno kamida beesha caalamka ay waxay u muuqanayaan in ay ka shaqeynayaan isku soo dhawaynta madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, taas oo ku saabsan muranka doorashooyinka. Xubnaha la hadalla ayaa sheegay in dhinacyada ay qabaan aragti ah ama ay wada aqbaleen wada ogolaansho in la qabto kulan degdeg ah kahor bisha Februari intaan la gaarin, kaasoo loogu arrinsan doono dhammaystirka khilaafka hareeya doorashooyinka. Arrintan ayaa ka dambeysay kulamo beesha caalamka ay la yeelatay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, kuna cadaadisay sidii heshiis loogu gaari lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaara la qaatay xubnaha beesha caalamka. Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa sidoo kale qadka internetka waxa ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo waliba madaxweyne Dane iyo kala hadlay khilaafka ku geedaamay arrimaha doorashooyinka iyo xalka ugu dhow ee la isticmaali karo. Xogtan hela ayaa tilmaamaysa in James Iswaan uu ka shaqeynayo sidii natiijo fiican kaga keeni lahaa dhinacyada ay wada ogolaan lahaayeen dowladda federaalka ee dhinacyadan kalaba in shir degdeg ay gaaraan oo heshiis lagu gaaro. Si kastaba, waxaan la ogeyn heshiiska la gaari doono arrimaha doorashooyinka in nooca uu noqon doono. Ilaa hadda wax war ah kama aysan soo bixin beesha caalamka oo la xiriira dhinacyada iyo kulamada iyo ballamaha ee tanaasulka ilaa hadda la sameeyey ay ku geedaaman shirka. James Iswaan ayaa la filayaa 24-ka bishan dalka uu ka baxo, markii waa 24-ka bishan uu doonayo in dhammaan ba dhinacyada ay kulmaan si ugu dambeyn bisha Oktoobar waa bisha Februari ee foodan ugu soo hayso inta la gaarin si heshiis mideysan loogu gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka. Hagaag daawad yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa saaxiibyaal, nabadgelyo.